محسنتين بعد الصحافة دا واحد كشقة كل شيء عالمي ها وقد عي أتسأوى ودك أوراها ما هاي شركي سيها سرا ونوصل أما هذي حتى حالة ودك مني وعلش أتين أمام كبقل كبقل مقدسو جيس لا جيس ودك وأسكود الفرنية لا لو يعذي لا إيو ما نكت حد كاس ودك وأسكود الفرنية هاي حتى حالة ودك نواكاسا ولا لين أمس ومن وحفظ من نوقفتين قال هندو ولد أوراها هاي إتوبيا بعد في عمل نواقب تي جرنال كان نرجو أو سفير في الصومالي في إثيوبيا أنا من أد ما رت واحد بدل نواقب تي مدن الجبرة بعد في عمل نواقب تي إن هذا بعد صحافة إنه ما حسنتين وأن يسولوا وين وأن يسولوا وين يا إن مدن هذا كوديو شركة عدوت في تي إن دولدا أشاكن هاي إثيوبيا أشندي سمع هذا نقول تكلم قلت هذا إثيوبيا أنا حيا بدل سو كان جرا dad Soomaali aan wada degayeen Ethiopia dad walaalana waan nahay walaalana soo jireenana waan Ethiopia anaga dad siin ku kala tagay manihiin Ethiopia waa walaalaheen walaalaheen waa ahayn waan ahaan doonaan een ani igara safirkoodu waa kan haddii dad walaalaan waana dad sina ku kala marmayna minniin mudana hadaan su'aal ka qaadiyo kowran maamulada ta jira oo Soomaaliya maamulada ka jira sida Puntland Somaliland kowran waxaan wax yar yiri soo wadan dad qabiil dad maareeyay cunsuriyad qabiil qaba sameystay anigu ma aaminsanin aniga Ethiopia walaalaheena Ethiopia anaga horta aanu aad xiriir fog la leenahay Ethiopia hano laato Soomaali hano laato adigoon hajabaan ee mudan waxa nooga warantaa shirkii aad ka qabashayna in dibadda tagtay waayay nooga waran bal ha kaas waxa weyn anaga Ethiopia noogu soo casuuntay ee ur waxa in urka in alf Ethiopia heshiis xanay markay heshiiska qayb aan noonu ka ahayn oo deeb goob jog baan ka ahayn wixii Ethiopia amiga dadii ku ah Soomaaliya dadii ku tahay walaba dowlad waxna ay diris ah walaalana ah dibkood waa dibkeena keenuna waa kooda adiga wax badan inay saxaafad faantaal raba Ethiopia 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 waa tan ku weereysan Ethiopia dad walaalana ay ogaada sax ka dhan ku dhimaanay madax kasta marka la doortahay Ethiopia tagaan Ethiopia maxay ka doonaan had Ethiopia wax badan ma isay keen jira ma horan oo kugu sheegay hadana waa kugu celinaya adiga in saxaafad lagu baro baanta oo atsab lagu geeyo ma u baahan tahay mudan ee muxuu haye ka waran shirar badan ba muxuu ha banaanka waada ka waran hadii shirarka dhaqaalaha ku baxaya aad wadanka gudhiisa dhaqaalaha wadanka la galiyo shacabka masaakiinta la galiyo oo aan dibadda la aadin oo wadanka lagu sugnado horta waxa weeye inaan dibadda aadno waa muhiim oo siyaasad waxa wadan burbursan weyn 24 sano oo in dibadda dib loo gada oo caalamka laga gada kadib adduunka wadanka la bara oo Soomaalida la bara Soomaalida wax lagu bartay dad burbursan dad isdagaalaya dad isqarxinaya waxaas lagu bartay dibadda inaan tagno oo budget kulmino waqti kulmino wax loo baahan yahay wey adina faafto loo baahan yahay mudane ka waran door sheeg soo socda aanu door sheeg musharax baan ahay gacan xoog leh waxa ka wataa walaalaha Ethiopia ka wataa musharaxna waa ahay haddii si fiican ma u dhacaysa hadii Alla ka dhigo mudane saaka dan ku video waxaan nooga warantaa dagaalkii cusub ee dibadda la gashay dawladdaas ee kooxaha mutiinta ee dadka dagaalamaya shacabka ee ilaha maala horta sideedaba nimanka waa niman argagixiso ah caalamka argagixiso ka ah caalamka argagixiso ka tahay anagana waa noo argagixiso wixii mandaqada dib ku ah anagana waa noo dib mudan hadda su'aal kale ku weydiiyo ka waran dadkan Saudiiga loo qaadayo oo waxa weeye shaqaalaha la geynayo oo dabarka u badan su'aal fiican weeye taas waxa xujinaysa xiriirka anaga iyo Saudiiga bay xujinaysa oo aad bay xujinaysa de oo loo baahan yahay in ay wadanku isdhex marmaraan Saudi meesha la joogan anagana waa Saudi gabdhahan waa geynayna waa shaqaysanayaan waana waxas waxas ka caadi ah weeye mudane hadaan kugu soo celiyo isla su'aasha ka waran tacadiyada ka jira Saudiiga wax la yiraahdo tacadiy badan ba ka jira oo waxa weeye lagu sameeyo dadka la geeyo oo caalamka dhan waa diideen inuu Saudiiga u shaqo tagaan may taan wax hadina uma hayno hadaa aad u haysid adaa taas soo adaa taas soo bandhigi doona Soomaaliland waxa ay